waxaan taasi u dirayaa dhammaan shacabweyna jamhuuriyadda Soomaaliland. Maanta xabaal baynu joognaayo biayi dambin qutilat odhan mayno, maalmahaasi way soo socdaan, aakhirana way jiraan laysweydiinayaa. Laakiin waxaan odhanayaa maxruumiinta, saddexda maxruum ee aynu halkan ku aasayno, Cismaan, Khadar iyo Naasir, ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Labada kale ee Burco iyo Ceerigaabe, Cabdiraxmaan iyo Cali, inaa ilaahay samir iyo iimaan ha inaga siiyo. Yay ahaayeen inamada aynu halkan ku aasayna, aniga iyo adigay ahaayeen, waxay u soo baxeen xuquuqdooda islaamiga ah ee diiniyan ilaahay siiyey, waxay u soo baxeen xuquuqdooda distooriga ah. Isku mabda baynu ahayn, Soomaaliland oo dhan bay ahaayeen. Marka maanta wax kale laysweydiin maayo, innaa lillaahi wa innaa ilaahi raajicuun baynu leenahay. Ilaahay ha u naxariisto, wixii ka dambeeyana waa laga hadli doonaa. Ilaahay qabriga ha u wasciyo, qabriga ha u nuro. Ilaahu ehliyadii iyo dadkii uu ka dhintay ee Soomaaliland oo dhan ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo, khaas ahaan caayiladii uu ka soo jeeday. Ilaahay wax qaydnaha ugu bedelo. Waxaa lagu dilay xaqdarro, waxaa dilay ciidankeenii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay, oo biliiska gacantoodii bay ku baxeen. Taa xisaabteedu maanta noqon maysa, laakiin waxay noqon doontaa waxaanaan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono, lana keeni doono ciddii dishay. Haddii ilaahay dhaa eebba idmo, waayo wixii haddii sidaa lagu yilaabo, wax waliba saasay u dhici doonaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay ilaahay jannadii naxariista ha siiya, ilaahay sabar iyo iimaan ilaahay ha inaga siiya, ilaahay cayladoodii wax khayr qaba allah ugu bedelo, ilaahay qabriga ha u wasciyo, qabriga ha u nuuro, inagana sabar iyo iimaan ha inaga siiyo. Kuwa kale Burco iyo Ceergaabe lagu dilayna sidaas laag baynu leenahay, waynu ka tacsiyadaynaynaa, ilaahay baynu u baryaynaa. La xisaabtankeedu waxaanu ilaabi doonno ma noqon doono, waa la arki doona haddii ilaahay yidhaahdo. Waa geeri naxdin la baynu joognaa dhallinyaradii 12 bishan ku geeriyootay sida xaqdarada loogu dilay, iyagoo cabiraya rabitaankooda iyo sharciga dalka u halgabaya ayay ku dhinteen. Waxay maalin hal anigu aaminsanahay afa waxba aaminsanahay inay u dhinteen xaqoodii iyo dalkooda inay u dhinteen. Waxaynan ogaanaa gacan ka xaqdaran baa dishay ciidamada booliska, wasaaradda arrimaha gudaha. Intaba waxaad ogaataan dhalinyarada ku dhibatay inay xaqdaran ku dhibatay. Bilaasku waxaan ugu baaqayaa war yaare, war dalku waa dadkiinna, dhalinyaradu waa dhalinyaradiinna, war qaranka aad u tihiin ciidan, uma tihidiin gruub gaara. Haddaad maalin walba laysaan shacabka oo aad dhalinyarada laysaan inaad xukuma saano xaggeed ku dhoolaanaysaan, waxaa noqon doontaa markaa inaad dalka u horseedaan burburiyo qalalaase. Waxaynu ogaanaa u diyaar garownaanaa inaynan himilada u dhinteen, in ay maanta godka u galeen oo ahayd xaqa iyo xuquuqdii dalka ay lahaayeen, ee qaranka jubbada Soomaaliland lahaayeen, sharciga lahaayeen, inaynan ka hadhayn, inaan ka xaqiijin doono. Maanta waa maalin mudow oo murugo leh, waa maalin ay naga baxeen inabadeenii, waa maalin ay naga baxeen inabadeena jecleen, waa walaaladeen, waa kuwii inala dhashay oo sixun loo dilay. Waxay ahaayeen dad aan waxba garabsan oo mudaharaadayay, oo waxay sitaan yihiin siidhi oo waxba garabsan, oo dareenkooga iyo shucuultooda doolashonimo ay madaxweynaha lahaayeen doolashadii qabo ayaa la ku laayay. Waxaanu leenahay allah u naxariisto, shannadii ilaahay ha geeyo, madaxweynahana waxaan leenahay madaxweyne, waddanka xukuumad qabsan, waddanka xukuumad qabsan, doolashaad ku timi, doolashadii qabo, doolashadii madaxweynaha qabo, taasun baa la ku kala baxayaa. Inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dhammaan eherkee ka dhinteen asxaabtii, faamilkii, cid walba ka dhinteen baan ka tacsiinayaa, dhammaan ummadda Soomaaliland baan ka tacsiinayaa, allah ha u naxariisto. Maanta maalin weyn weeye, waa maalin aanay xusuusteedu ka maydhmi doonin ummadda jamhuuriyadda Soomaaliland. Waa maalin la mataana ah, 2008-kii saddex casho ayaa xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre waxa ay ku laystay shan xubnood mudaharaadadii dhagaxtuurkii, waxa ay sabab u noqotay inay jamhuuriyaddii Soomaaliya ay dubto. Maanta waxaanu halka ku aasaynaa dadkii ku shahiiday maalintii dhaweyd ee Khamiistii mudaharaadkii. Waxaa xasuus mudan runtii aan doonayay halka inaan ka caddeeyo ummadda Soomaaliland inay ogaato ay tahay dadkaasi dhammaantood waxay ku dhinteen xafiiska xisbiga wadani 180 kilomitir isku wareega, waana bartii loo asteeyey in ay dadkaasi isugu soo baxaan. Waxa yaab leh, dadka ogolaaday iyo mas-uuliyiinta ogolaaday
horta markii hore mudaharaadka waxay u jeedeen inay reereeyaan marka ay lahaayeen inay Hargeysa ku qabta laakiin waxa xaqiiq ah oo koronayd aqliga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo mas'uuliyiinta wadani meel kasta oo ay Hargeysa ka mid yihiin waa Hargeysa waana Soomaaliland laakiin aqliga xukuumadda xisbiga kulmiye Hargeysa in gaar ah ay u taqaanaan shacab area bay u taqaanaan markii laga ogolaaday ee aan ku ogolaanay inaan halka ku dhigno dadka waxa lagu leeyahay xafiiska wadani hortiis waa nasiib darro waa la xisaabin doonaa waxa xasuus mudan oo ina dhamaantii xasuustan ay tiin dadkaasi maanta way naga hooseeyaan shuhada ay ahaayeen xaq darra lagu dilay ilaahay inuu janooyinkiisa ku cusbo horta aamiin dhaha dadkii dulmiga ku laayay hadday sarkaal tahay hadday wasiir tahay hadday madaxweyne tahay kii amarka bixiyay hadday xaq u dhiteen in ilaahay soo qabto aamiin dhaha oo ay cadaalad darrada ay wadaan ilaahay ku abaalmariyo ifi aakhiraba inagana waxa inoo balana walaalayaal maanta halkay ku jiraa sabir buu baahan yahay niyad jab uma baahna wuxuu u baahan yahay dhiirigelin buu baahan yahay dhammaantiin inaad wixii ay dadkaasi ku dhinteen inaynu xaqiijino inaad ka dhabaysano samirkaana aad qaadataan baan maanta aniguna idinkula dardaarmayaa walaalayaal maanta waxaynu joognaa aas qaran oo aynu u samaynay mujaahidiintii ku shahiiday iyagoo xaqa iyo cadaaladda iyagoo dulmiga diidan oo xaqa iyo cadaaladda u hiilinaya mujaahidiintii naftooda ku weyday ayaynu maanta aas qaran u joognaa ilaahay waxaynu uga baryaynaa rawdatul min riyaadil janna inuu godka beerbeeraha jannada ka mid a inuu godka alla uga dhigo baan alla uga baryaynaa waxaan u sheegaynaa xukuumadda mudaxileedkeedu sii dhammaanayo xadhig iyo xabad inaanay dadku cadaalad ku waayaynin saddexdaa maanta mujaahid ee toodii ay noqotay watilkal ayaa maalin maalmaha ka mid ah dadkii u geystay falkaasi sharciga way hor iman doonaan qof kasta oo maanta xaaladda Soomaaliland ay maraysana uga faa'iidaysta power abuse oo awooddu hayo ama wasiir ha noqdo ama janan ha noqdo ama jeneraal ha noqdo qof kasta oo qof muwaadin ah xuquuqdiisa awood dowladnimo ku muquuniya taariikhda xusi doonta